مبارك جامع حسين وابا دللي حرورة كونا نول مقالادة برعو ايا وقت تغاني هايستا دروفن نولادة وادق وحاولا نول يهي حانون كردي ميركا وهي مدو افر سنة وحاوها قونيهان كباحي دوكسي اسري شيخ بشير مقالادة برعو اسلامار كان اسكو ديارين ايينو قلو جامعا دا بلسي تابدل كيدا وحاو تيمي قدر اللي وحانا ساكا بوغشا قد تغي حبنا كامي دا حبلها ارو كان نولي اوه ارو سمافلا وكتشير مقالادة برعو hooyo sahra ciiga warsame oo ah hooyada dhashay mubaarig ayaa ka warantay xaaladiisa iyo durfa adag ee haysta qoyskani iyadoo umada muslimiinta weydisatay garab istaag waxaanu idin ka baryaynaa muslimiinta dhulka joogta dal iyo dabeedba waanu idin salaamaynaa salaanka bacdi hooyo in lixda caruur uu dhalay iyo gabadha iyo asagaba ana u fooftagi jiray anigana imka u dilayo waanu fooftagi kari waayo waxaan u hayaano adduun xoolo iyo maal toona uma hayo waxaan hayo wiiga dhamaaday afar sano xanuunka qabay waxaan idinka codsanayaa dal iyo dabeedba haddaa jirtaan inaan na soo caawisaan oo aniga iyo ubadka yaryar ee aan guri ku jirin ee waxay cunaan aan haysan ayaanu idinka baryaynaa dowlad iyo shicibba inaan na soo caawisaan ummadda muslimiinta ee soomaaliyeed ee dal iyo dabeedba joogta habeenkii wuu nagu soo garaacayaa wuu na dilayaa wax naga xidha iyo waxaanu dhakhtar ku geynayba waanu weynay dabada mooye dalkana waxba lagaga qaban maayo baa la yidhi hooyo waxaanu idinka baryaynaa inaan na soo caawisaan oo si dhaqsale wixii aan noo heli kartaan dowlad iyo shicibba aan na soo caawisaan ummadda soomaaliyeed ninkaasi iskuul markuu dhammeeyey uu jaamacad geli lahaa ayuu waashay kaadidana wuu cabaya habeen hore wuu cararay markaan si wuxuu karayaan dabkii siisaa ugu shid ee aan buulka ayar ku jiruu dhaqaaqay meel jirjir la yidhaahdo halkaanu joogna waa cabdiqaadir goosaar ayuu dhaqaaqay markaana si cashadii u gur ayaan waayay dhidar baa eriyaday subixiina raadkiisii baan raacay markaan raadkiisii raacay maryihii iyo kabihii halkii baan ka soo helay wuu dhaqaaqayaa bahalkaa cunaya meel dhakhtar wax lagu geeyo iyo wax guri loogu dhiso iyo wax caruurtii la siiyo midna ma haysano muslimiinta dowlad iyo shicib iyo dal iyo dabeed wixii jiraba waxaanu idinka codsanaynaa inaan na soo caawisaan xubno ka mid a hablaha ururka nooleeya ayaa ka damqaday xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskani iyagoona ummadda muxsiniinta ee kheyrka jecel ka codsaday in la soo caawiyo qoyskan dhibaataysan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel wali joogaan waxaan maanta halkan ugu sheegaynaa amaan isugu nimidnay inaan uga warano xaaladda qoys dhibaataysan oo ku nool magaalada burco gaar ahaan degmada koosaar qoyskaasi wuxuu haystaa nin xanuunsanaya waxay ka kooban yihiin ninka xanuunsanaya lix caruura u dhalay xaaskiisii iyo hooyadii kolley dee dadka xanuunsanaya way kala tabaaleysan yihiin ama way kala daran yihiin xaaladahooduna siday u kala culus yihiin baa kolba loo soo kala gudbiyaa maaha markii koowaad ee magaalada burco laga soo diro qof xanuunsanaya ama qof qoys sidan oo kale ay dantan oo kale ama duruuftan oo kale haysato laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay waa qof aada u xanuunsanaya runtii isla jeerka wuxuu cabaya haddana kaadidiisa oo markuu kaajo maaha qof kaadidii qubaya waa qof cabaya barta uu ku xidhan yahay ama halka lagu xanaaneeyana waa hoyga idiin muuqda qoyska ka kooban sideeda xubnoodna hoyga ay u hoygaan qofka xanuunsanaya iyo caruurta iyo weliba hooyadii iyo xaaskuna waa halkaa guri suulugu waa kaa idiin muuqda madbaqa reerku wax ku karsado dee yacnihii waxaynu ka sheekayn karnaa ama aynu dee af soomaali kusoo koobi karno ma aha dareen ahaan dee kolley wejiyada iyadaa laga dareemaya xaalada ay ku sugan yihiin qoyskaasi waxaan ka codsanaynaa si naxariis le ummadda soomaaliyeed madaxda kala duwanee soomaalida bulsho weynta soomaaliyeed ee samafalka jecel inay si khayriya uga qayb qaataan arrintan maanta oo ay tahay November waxa aan joognaa aniga iyo tiimkala muxsiniini xaafada lehda koosaar saa utaqaniinka ama gandahaar waxa aan goobtan u nimi ama aan kusoo booqanay maxay ahayday qoys danyara maxay ahayday haysta lix caruura iyo hooyadood ayeydood maxay ahayday iyo aabihii awlaada dhalay xaaskaana qabay oo xanuunsanaya ilaahay horta waxba kuma aha inuu caafimaad siiyo kuwayna caafimaadka qaba ee irsaaqad haystana maxay ahayday ee nolol ku filan haysta maanta ilaahay isaga ina siiya inagana isagana ilaahay uma waayan caafimaad iyo adunmidna waxa aan maanta aan jeclaysanay inaanu bal heerka nolosha ay ku sugan yihiin ama xaaladda ay ku nool yihiin idiin soo badhigno ama aan idinla wadaagno qoyskan qof kastoo islaama oo maxay ahayday
درن ولال نیمه کشور ما درن مسلم کشور او خن حیوان کم رگونه یا سبب تو آه این وح انا گهدار نهایی تیم کن حال کن که هذل عیان روس سعودی حبلا محسنینا و سوق ارنکیست کس و درسیم کس آگاهی خود او رانسای محیه هذای وح نرش ای کنولی هن سوق آگاهی این مرکه ای سوق آگاهی نسوق کارسی وح چهار سنین اند سوق کارسینو ویل کنی ماها این ویل محیه هذای د قفس ک اما درایس اما وح استعمال چر سوق اسکی کشوری د اسکی حموض ضای و ویل هر لبوها لحظا عروره هستی عروت قیب کمد انتو حنوسنی بودالای این ها هات ویل کنی سکول کشیق بشیر بود سکن دریک کب حیا ها این مرکز سگو چه معدود دیار گروهی ای حنو کن ولکول ما ویل دنیا رعه این ون دریم اینا وادرکتام گفت او کفرانی های بعد که دهانت لعسای نگریه نگوهوی حرام نگریه نچون این های لان های این ود دریم میسان لح عروره آنا خویدود ی ابهود iyo maxay haday qofka ayaydooda dadasa aragtayna kamar tii ka muuqata ayaa nolol maalmoodkooda raadisa een ummada islaamka u dhax gasha umarba wixii hesho ka soo qaata een waxa aanu idin ka codsanayna si naxariis leh idin ka codsanayna een nolosha ama maxay haday muqaalka idin muuqda aan idin soo badignay ee aanu maxay haday hadal ahaan idin soo jeedinay sida ay u nool yihiin in aad haday ummada islaamka ah Soomaalida ah madax iyo ganacsato iyo maxay haday muxsiniin kalaba in aad maxay haday خاص نوع اکتان، ات گان نگسیسان. این مارکتی وحده همین که او بحه دو دنوا اسکت ها میه دسوریه. میشن نمی، وحنو ملانی برو او حیوتر تایلا 10 کیلومتر. تی مارکتی اینکه سرلو که گت ها میه دسوریم دوست کسوریه. خوش و اسکت بدن تهای. مدت اسلام کمیل کستی چوکتور تو وحی بکالها عافیو. انت عاف مات خبتن الله و سیادیو. وحنا لیه های انت وحی سطح. وحتى ريك رئيسة قفكم مركو دنتو على قصة مرها وعلى عصا لكن قفكم مركو نوري هاي وهمتو حتى إسجي كسو دكتي مركو حن لا يهاي إن أنكا كاديدي سعدي سبحان الله إن عينو جرجرنو أحمد شافي وركة تلفيش قصان برعو